xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ka socota diyaar garowga munaasabadda shaacinta golaha wasiirada cusub ee xukuumadda federaalka Soomaaliya taas oo lagu wado in lagu dhawaaqo saacadaha ay soo aadan sida qorshuhu yahay warar ay heshay mustaqbal media ayaa sheegay in xafiiska ra'iisul wasaaraha haatan ay ku sugan yihiin xubnaha loo magacaabo xilalka wasiirada cusub sidoo kale waxa goobta ku sugan warbaahinta qaybaha kala duwan golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ee la filayo in la magacaabo ayaa waxa ay ka kooban yihiin 25 wasiir halka xukuumadii hore ahayd 26 wasiir waxaana la baabiyay sida wararku sheegayaan laba wasaaradood oo kala ah wasaaradaha maareynta masiibooyinka iyo dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya sidoo kale xogaha ay heshay mustaqbal media ayaa sheegaya in la soo kordhiyay wasaarad cusub oo ah wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada dhinaca kale waxaa hadda shir ugu socda xarunta Villa Soomaaliya madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madobe iyo Sheekh Muqtar Roobo oo muddo xirnaa xukuumadda Soomaaliya balse la filayo haatan inuu ka mid noqdo golaha wasiirada cusub ee lagu dhawaaqayo xafiiska xeerlaalinta ayaana wada qorshe soo saarista warqad dambi la'aan ah oo si buuxda u ogolaanaysa xurriyadda Muqtar Roobo Cali Abu Mansuur. Muqtar Roobo ayaa xabsiga loo taxabay bishii December ee sanadkii 2018kii xilligaas oo waqti kooban uu ka harsanaa doorashadii madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya isagoona ahaa musharaxa ugu saameynta badnaa islamarkaana loo saadaalinayay inuu ku guuleysanayo doorashadaasi ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maalmihii u dambeeyay waxa uu waday kulamo uu la yeelanayay bulshada qaybaheeda kala duwan isagoo la kulmay culimaadiinka ganacsatada madaxda warbaahinta haweenka dhalinyarada iyo waliba dadka baahiyaha gaarka qaba isagoona ka dhageysanayay talooyinkooda ku aadan magacaabista golaha wasiirada cusub ra'iisul wasaare Xamse oo xilka loo magacaabay 15kii Juun ayuu baarlamaanka federaalka Soomaaliya 25kii Luulyo muddo 10 cisho ah oo dheeraad ah siiyay inuu ku soo dhiso xukuumadiisa cusub shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u sameysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka adeega Anfac Plus xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 0.5kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha